ogeyaasha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq cabdullaahi dhambe oo warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay gobolka marwada jeex wuxuu sheegay in mishiinka baadha dadka qaba caabuqa covid 19 uu soo saaro miisaaniyad dhan maalintii 13,000 oo doolar isla markaana ay lacagtaasi ku dhacdo jeebab gaara isla markaana ay ka mushaar la yihiin dadkii hawshaasi qabanayay wuxuuna ka deeriyey xaaladda caafimaad ee dalka isagoona baa ku diray madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi iyo xubnaha cusub ee golaha wakiilada somaliland oo u sheegay inay arrintaasi dhugu yeeshaan cusbitaalka dhexe ee cusbitaalka guud ee magaalada hargeysa ee lagu baadho covid 19-ka sanadka uu shaqaynayay jarjarka waxaa la baadhay 60,507 qof dadka waxaa laga qaadaa $54 qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 qof oo lacagta ka soo baxaysa gaadha $13,000 ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteed waa $2,500,000 mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof qofka ugu badan wuxuu qaataa $500 ka ugu yarana $150 dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka kofirka lagu baadho reagentiska waxay nagu caawiyaa hay-adaha WHO iyo UNICEF macnaheedu waxa weeye mishiinkaas waa zero cost wax expensive oo kharashi dibadda ugama baxo adduunka 2 million iyo barkaa ma jiro meel ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn lacagtaas waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka akoonka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gobolku uguma dhaco shaqaalaha ka shaqeeya bisha ogost ayna ku jirnay 19-ka maanta mushahar may qaadan meeshuna waa dekad qallalan oo soo saarta maalintii adduunka badan $13,000 lacagta intaa leeg dadka shaqaynaya haddii qofka uu ku dhaco covid-19-ku dhakhtarka ama shaybaadhistaha ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaana ma jiro bariiska aqalkooga cuna waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaale badani oo inaan garanayn meel uu marayo xisbiyaha waxaan aaminsanay lacagta xadigaa leeg intii ay geli laheen caloolada inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dadkeena lagu dabiibo cusbitaalka uu mishiinka lacagta intaa leeg soo saarayo deyn $1,000,000 ka badan baa lagu leeyahy oo kharashaadkiisa aga expensiskiisa iyo dakhligiisu isma daboolaan waxna kagama noqdaan isaga adeegyada ka baxa iyo duruufta uu ku jirana waynu aragna weliba waxaan runtii si nafurla u shaqeeya oon la defiri karin shaqaalaha dhakhaatiirta ee dhallinyarada ee jooga waxay sameeyaan sacrifice weyn iyagoo mushaharooyinkooga kuwa ugu badana eeda ah $1,900,000 uu yahay baa haddana 24 saacadood ay qaarkood heegan ku jira marka dee kharashka intaa leeg ee ka soo baxaya laabka covid-19-ka wasaaraddu meel ay ku caddaysay inuu ku baxay ma jiro waxaanaanu tuhunsannah oo weliba xogaheedu soo baxaya in dad ka hodma inay guryo ka dhisteen oo dhaqaalaha lagu sameeyo musuq iyo corruption xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow golaha wakiilada ee cusub inay u yeedhaan wasiirka iyo agaasimahaba oo laga waraysto adduunka 2 million iyo barka ka badan ee ka soo baxaya covid-19-ku halka uu galo iyo cidda isticmaashay sida loo isticmaalo si qarankiina uga faa'idaysto oona cid gaaray lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa ugu tasarufin in la geliyo hantidaas iyo adduunka dhismaha cusbitaal casriya oo hargeysa yeelato maadaama uu yahay kharash cusub iyo dakhli cusub oo ku soo kordhay cusbitaalka oo la geyngaraynayo oo laga helayo shaqo aanay ku baxaynin expenses
صدق إن هانتي دورك وقال أولي بس ده فرن أو مدح بنان بعد تان ده بالله وسم أيوه مسقي كوربشن كده يحصلوا وزارة دي عسبيتال كلا بضبة أفر إن مسؤولية ده وزارة دي عدة لون إيبيا أي نقطة ضد كم مدح بنان conflict of interest oo aan lahayn iyo shaqooyin kale oo ay tabbliga kaga ama mashquulaan ama ka daneeyaan ama ay ka doorbidaan oo noqdaan dad qaranka 24 saacadood inta loo baahdaba u shaqeynaya oo ka shaqeynaya shan waxaan u soo jeedinayna golaha wakiilada cusub inay sameeyaan oo la curiyo xeerka caafimaadka qaranka oo isagu ka jawaabaya duruufahan oo dhan oo sheegaya awoodahan oo sheegaya waxa weeyaan sida loo maamulayo caafimaadkeena public iyo private ba iyo mas'uuliyadaha ka dhaxdhacaaya xuquuqaha ka dhaxdhacaaya in la sameeyo qodobka lixaad waxaan soo jeedinaynaa shaqaalaha duruufta adag ku shaqeynaya caafimaadka ee isbitaalada jooga ee halganka ku jira ee heeganka ku jira ee ka bilaabmaya neeras ilaa nadiifiso ilaa dhaqtar ee labada gelin iyo habeenkiiba ku shaqeynaya duruufta adag ee warag in mushaharooyinka loo kordhiyo oo duruufta ay ku shaqeynayaan mid la mid ah la dareemo oo qaranku dareemo mushaharooyinka loo kordhiyo si aanay u imanin niyad jab iyo qofka shaqaalaha inuu qofka kalaynadkii uu adeegayay ee sarirta saaran uu ka goosto adeega caafimaad ee guud ee dalku wax maraya meel liidata iyo meel aan wanaagsanayn si guudna bulshahan hadda wasaaradu xaalad adag bay ku jirtaa oo hadii aad booqato waxa dareemaysaa isku dheelitirnaa la'aan shaqo oo meesha ka socota wasiirkiyo banaan ku xiran oo iska fadhiyo oo aan wax weeshaah ku hor qaboobayo aan cidna u galeyn shaqanahay iyo kiyuuga agaasimaha loogu jiro marka waxaad fahmaysaa shaqadu inay meel ku ciirtay ku dhacdo ciddii ay ahayd inay qabataana ay banaan fadhita marka waxaanu si degdeg ah u soo jeedinaynaa golayaasha cusub inay farageliyaan madaxweynaha qaranku inuu isaguna ogaado mashiinkan noqday dekedda qalalan ee cusubna ee shaqo lacagta cusub samaynayana isagana xisbiyaha waxaanu soo jeedinaynaa in si dhaba oo daahfuran oo transparentia aynu u ogaano xanuunkiina wadamada qaar uu soo labakacleeyey muwaadiniinta iska baadhaya COVID-19 maadaama meeshu ay tahay meel macaash qaar baa natiijadii jawaabta 8 iyo 7 habeen sugay qofka dhoofaya ee $54 isagu bixinaya laga helayo kaskula 4 saac ilaa 3 saac inta u dhaxayso ayuu sugaa jawaabta ugu hor fadhiya marka waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo ay khusaysaba in lagu baraarugsanaado oo aynu ogaano oo aynu ku xisaabtano dhaqaalaheena iyo caafimaadkeena iyo wax kasta oo wax weeye soconaayo wasamee Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.